madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii labaad kulan la yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo lagaga wada xaajoonayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xukuumadda talada haysa ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa shaaca ka qaaday inay ka heshiiyeen murankii siyaasiga ahaa ee u dhexeeyey ee ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka iyo guddida cusub, waxaana xukuumadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarad isla qaateen waqti lagu gorfeeyo arrimaha muranka doorashooyinka si xal waara looga gaadho. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulamada madaxweynaha Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarad dhexmaray iyo guulaha ka dhashay. Markaan isku noqonnay, aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawsha loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii la isku cunsiin lahaa, hawshaasi mid midhalo noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe tobankeeda ah aan ka baaraandegno oon hawsha dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi. Qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha tobankeeda hawsha inta ka horeysa insha allah laga guro xarkaha laga guro labada guddoomiyaha nala qaateen runtii, taasan dadka u baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti farinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dadka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Soomaaliland ay ku badbaadiso. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu ku hadlay afka labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ee wadani iyo ucid ayaa dhankiisa iftiimiyey in xukuumadda Soomaaliland isla afkarteen waqti lagu gorfeeyo xaluhiridda qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha tobankeeda January tobankeeda hawshaas la siiyo waqti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waqtiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha tobankeeda in hawsha la gudagalo, la soo ururiyo, la soo afjaro insha allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacabiga reer Soomaaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Soomaaliland in bisha tobankeeda insha allahu aanu filayno war ummadda iyo shacabiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan